kuw cana wanaagsan daawadayaal waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamkaba oo xilligan oo kale aad kala socotaanna somaali life media qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare rooble oo shaqo joojin ku sameeyey taliyah a hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka soomaaliya madaxweyne farmaajo oo dib u howlgeliyey fahad yaasiin kadib markii uu ra'iisul wasaare rooble shaqo joojin ku sameeyey khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxda ugu sarraysa dalka kadib markii arrinta igraan tahliil ay cirka isku shareertay madaxweynihii hore ee hir shabeelle waare oo shaaca ka qaaday in dad kale u maqan yihiin sida igraan tahliil faarax oo kale amar culus oo u bixiyey gudoomiyaha gobolka banaadir haddaba amarkaasi muxuu yahay waad daawan doontaan qodobadaas iyadu warkeena ku daawan doontaane fadlan haddaad nagu cusubtahay jannaalka subskribsar sheer garee la sii wadaaga asxaabtaada sidoo kalena beijkeenna falow garee mrnu bilonraiisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka soomaaliya fahad yaasiin xaaji daahir ra-iisul wasaar roble ayaa si ku-meel gaara xilkan ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta soomaaliya sarreeyo guud bashiir maxamed jaamac bashir goobe bashiir goobe ayaa sidoo kale ahaa taliyaha niisa intii uuu dhexaysay labadii kun iyo saddexii tobankii ilaa labadii kun iyo afariyo tobankii xilligii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-isul wasaare roble ayaa fahad ku amray in muddo saddex maalmood gudahood ah oo ka bilaabata marka uu warqadda saxeexo ra-iisul wasaare rooble uu xilka ugu wareejiyo bashiir goobe ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay inuu shaqada uu ka joojiyoy fahadyaasiin u adeegsaday oo qodobka saddexi tobnaad ee dastuurka oo ka hadlaya xaqa nolosha taas oo loo fasiran kara inuu ka eedaynayo dilka igraan tahliile faarax sidoo kale waxa uu adeegsanayaa ayaal wiyha qoraalka qodobka boqol iyo labaatan iyo toddobaad ee dastuurka oo ka hadlaya inay ciidamada dhexdhexaada ka noqdaan siyaasadda waxaana uu sheegay in fahad ku dhex milmay siyaasadda soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dhanka kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa waxau xusay warqaddii u fahad soo saaray xalay in uu ka madaxadeegay amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inu warbixin buuxda uga soo gudbiyo kiiska iiraan taalila faarax muddo afartan iyo siddeed saaca gudahooda warqaddaas oo uu fahad kaga dalbaday ra'iisul wasaare rooble inuu la farisiiyo golaha amniga qaranka si uu warbixin uga siiyo arrinta igraan tahalila taasi oo dad badan ay ku micneeyeen amar diidda fahadyaasi inuu ku sameeyey ra-iisal wasaareha xukuumadda soomaaliya inta uusan warbixin buuxda uusan siinin golaha amniga qaranka ayaa waxaa ku jira madaxweynaha muduxuleed kiisuu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ra'iisul wasaare rooble taliyaasha ciidamada wasiirada amniga iyo gaashaandhiga iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka muddada afartan iyo siddeeda saaca uu ra-iisul wasaare rooblo gu qabtay fahad yaasiin inuu ku keeno warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiska iraan taalila faarax ayaa waxay ku ekeyd qiyaastii toddobada b m ee xilliga magaalada muqdisho dadka falanqeeya siyaasada soomaaliya iyo amniga ayaa si kastaba rumaysna in ra-iisul wasaare roble aysan ahayn inuu xilligaasi sugo maadaama warqadii uu fahdiyaas inu diray ra-iisal wasaare roble ay micnaheedu ahayd mid uu si toosa ugala baratamayey awoodaha ra-iisul wasaareha xukuumadda wa soomaaliya uu isticmaalay dhinaca kale ra-iisul wasaareha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa faray xeerilaalyaha guud ee ciidamada qalabkasida sida cabdulaahi buule kamey inuu baaris rasmiya ku sameeyo kiiska iraan tahliila faarax أرنت أنا أيان أوحى يقول الجيش جودهن ذلك أردن يذو ن ذلك حلقان وكثيره عارم الدورو شو ين أنت سكدي بحاسنا ورقاصة راي بداحونها مدحليت كيس ولا مادين محمد عبد الله يفرماشوا يذو ورقدة كسو بحدي حفيز كمداحونها الصومالي محمد عبدالله فرماتو يفرماشوا لغويري بداحونها تمرية فيدرالك الصومالي سقط دراسن muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka soomaaliya iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortaga khataraha argagixisadu ku hayaan soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirgelin u noqon karta kooxaa argagixisada wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga ilaa iyo dhowr qodob ayaana ku qornaa warqadan iyadoo qodobadaasi ay kala haayeen kow go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka labo waxaa la faraya taliyaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka soomaaliya fahad yaasiin xaaji dahir in uu sii wado hogaaminta hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka soomaaliya si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynuhu uu ku magacabay qodobka saddexaad ayaa waxaa lagu sheegay hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka soomaaliya waxaa la farayaa in ay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayay markaa la mideeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka qodobka ugu dambeeye afraad warqadda kasoo baxday xafiiska madaxweynaha muduxileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxaa lagu yidhi ugu dambayntii madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu faraya ra-iisul wasaare rooble maxamed xuseen roble iyo golaha xukuumadda in ay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka ayaa lagu yidhi arintan ayaana buuq badan waxa ay ka dhalisay siyaasada soomaaliya madaxweynihii hore ee maamulka hir shabeelle ayaa waxa uu ka hadlay kiiska igraan tahliil oo lagu waayay gacanta ha-adda nabad sugudii sirdoonka qaranka soomaaliya kadib markii ha-addaasi ay shaacisay in dagaalamayaasha al-shabaab ay dileen gabadhaasi waare ayaa sheegay in tan iyo markii kooxda nabad iyo nolol ay la wareegtay taliska soomaaliya la waayey dad badan oo uu sheegay in ay ugu dambaysay igraan taalila taasoo kiiskeeda laga ogaaday muuqaalo ay dubeen kaamarooyinka qarsoon ee s c t v da madaxweynihii hore ee maamulkaasi hiirshabeelle ayaa ku baaqay in si dhaba loo firiyo dhacdooyinka joogtada ah ee ka dhaca soomaaliya gaar ahaan dad badan oo maqan ama la dilay oo dhinacyo kale dusha loo saaray sida uu sheegay waxa uu sidoo kale sheegay in cabsida ugu weyn ee soomaaliya ka jirto isla markaana uu sida weyn uga cabsanayo ay tahay in qofkii lala baxo aan dib dambe loo arag taasina uu ku sheegay inay halis ku tahay dalka iyo dadka soomaaliyeeda maxamed cabdiwaare ayaa hadalkiisa waxa uu ku yidhi qof walba gacanta ayuu dhabanka saartay waxaana ugu weyn ee laga cabsanayo waa in guryaha la yskala baxo kiisaska wadankan ka dhacay waxa ay ikraan uga duwan tahay waa dumar dhallinyaro ah oo hadda soo baxday ayuu yidhi maxamed cabdiwaare madaxweynihii hore ee maamulka hir shabeelle ayaa dalbaday in cadaalada loo sinaado islamarkaana la helo isla xisaabtan dhab ah si meesha looga saaro cabsida weyn ee soo wajahday ummadda soomaaliyeed hadalkan ka soo yaray madaxweynihii hore ee maamulka hirshabeelle ayaa kusoo aadayay xilli haay-adda nabadsugidii surdoonka qaranka soomaaliya ay sheegtay jimcihii in igraan tahliil ay dileen dagaalamayaasha al-shabaab in kastoo kooxdan ay iska diiday iskana fogaysay inay dileen igraan tahliil buuq badan ayaana ka dhashay arrinteeda ciidamada ilaalinta deegaanka xamar oo kaashanaya booliiska gobolka banaadir iyo taliska taraafikada ayaa howlgal burburina Ha waxa ay ka sameeyeen goobo si sharci daro ah ganacsi looga dhisay hareeraha wadooyinka magaalada muqdisho ganacsatadan ayaa saqafyo waxaay ka horsamaysteen meheradahoodii taasoo maamulka gobolka banaadir ay sheegeen in magaalada ay suurad xumaysay arintaas sidaas awgeedna xaafadahase biyaano howlgalkan burburinta laga fuliyey afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax cumar xasan saalax dheere ayaa saxaafadda waxa uu sheegay sida howlgalka loo fuliya isla markaana dignayn u diray dadka weli ganacsiga ku leh hareeraha wadooyinka waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono qofkii dambe lagu arko bil ka hor ayaa sidan oo kale goobo ganacsi oo ku yaalla waddada maka al mukarama ciidamada booliiska gobolka banaadir ay u burburiyeen taasi oo ay uga hortegayeen dadka goobaha ganacsiga ku leh wadooyinka hareeraheeda ugu dambayntiina magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka dhacaan bannaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo ورقدها إس دي دنا كسو كلب سيد مدحونها الصومالي محمد عبد الله فرماشو يسدو كل رئيس الوزراء حكومة الصومالي يكدي مركي رئيس الوزراء أو شق تشوتشي لو كسمي تليا هاي دي سردون كقرن يا يدو نم الصومالي يا ومركي دم بدي بقطل بذاي إن أوسي شق يو تليا هاي دنا بسوق دي سردون كقرن arintaasi ayaana care xooggan ka dhalatay iyadoo sidoo kale hadalhayn badan ay ka dhalatay qaabka warqadaha ay u soo baxeen arintan ayaa dadka inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda soomaaliya waxay aaminsan yihiin in lagu deminayo arinta igraan talila faarax oo muddo la weysanaa islamarkaana hayadda nabasugidii sirdoonka qaranka soomaaliya ay sheegtay in ay dileen dagaalamayaasha al-shabaab waxaana soo baxaya warar hoose oo sheegaya in madaxweynaha soomaaliya uu ka carooday shaqo joojintaasi lagu sameeyey fahad yaasiin hore golaha midooga musharixiinta ayaa ra-iisul wasaare roble waxay uga dalbadeen inuu xilka ka qaado taliyaha hayadda nabad sugidaio sirdoonka qaranka soomaaliya isla markaana sharciga la marsiiyo waxaana sidoo kale soo shaacbaxayay in madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiina yihiin laba gacan oo aan kala maarmin siday aaminsan yihiin dadka inta badan siyaasadda ka hadla arintan ayaa waxay buuq badan ka dhalisay guud ahaan dalka oo dhan iyadoo xilligan dalku uu ku jiro marxalad doorasho golaha ayaana inta badan waxaay kasoo horjeedaan inuu sii shaqeeyo taliyaha haayadda nabad sugidii sirdoonka qaranka soomaaliya iyagoo dhowr jeer ka dalbaday in xilka qaadis lagu sameeyo iskastaba haatee arrintan ayaa hadda waxa ay u muuqataa mid doorashada dib u dhigaysa isqabqabsiga xooggan ee ka dhex jira siyaasadda soomaaliya kaasoo hadda u dhexeeya madaxda ugu sarraysa dalka iyadoona shalay ay ahayd markii ay heshiis gaareen labadii garab ee kala hogaaminaysay guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee somalilan waxaana la filayaa in arrintan ay sidoo kale ka hadlaan xubnaha beesha caalamka oo indhaha ka daawanaya waxaa ka socda gudaha caasimadda dalka soomaaliya iyadoo xilligan dalku uu ku jiro doorasho guud ahaana daawadayaal warkii adalkan kala socoteen xilligan waanagayntaa tan iyo kulanti dambe nabadgelyo